waxaad nala wadaagtaa shirkadda caanaha soo saarta lis halkii ku taala waxa garanaha xafada 400 ka taga xafada 400 ka taga ha ergisa caanaha lis la olaso chalelo filee chalelo ne chalelo chalelo deegaanka chalelo deegaanka chalelo soo dhuu channelka nurdin maxaad adiga magacaaga ku bilaabay oo ku dhuu channelka nurdin magacaygu waa cabdiraxmaan haasimaan cabdiraxmaan waxaad nala wadaagtaa halkii ku taala shirkadda soo saarta caanaha lis shirkadda soo saarta caanaha lis waxay ku taalaa Hargeysa gaar ahaan deegaanka Jaleelo yes waxay ku guuleysteen saabaalmarintan oo kugu tala gashay shirkadda caanaha soo saarta lis iga qabay ugu gudoon xabada adoo maastay adoo mudan ku soo dhawi channelka nuurdi maxaad u aashay adoo magacaaga ku bilaabay aan ku dhawaa walaal channelka magacaygu waa Cabdullaahi Cabdi way caawo waxaad nala wadaagtaa su'aal ayaa ku weydiin doonaa su'aasha sadad ku guuleysato ama aad garato waxaad ku guuleysan doontaa abaalmarintan kugu tala gashay shirkadda lis caanaha soo saarta sax waa si wanaagsan waxaad nala wadaagtaa halka ay ku taalo shirkadda soo saarta caanaha lis waxa ku taala Hargeysa gaar ahaan waxa ku taala deegaankii magaciisa maxaa Jaleelo filaya ha aad doomaastay shirkadda ayaa abaalmarinta kugu tala gashay waxaan isku jirtaa laba abaalmarinood mid ta koowaad oo caanaha talabaadna lagu sheegmayo waa ku guuleystay aad baan maasta way walaadiga mudan soo dhawi channelka nuurdin maxaa halkaad magacaaga ku bilaabay inay magacaygu waa Giba saaxiibey nin dhawe magacaygu waa Giba weyn nin dhawe ku magacaagu waa Giba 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 Giimo way Giimo waxaad nala wadaagtaa su'aal ayaa ku weydiin doonaa su'aasha sadad ku guuleysato waxaad heli doortaa baan maray kugu tala gashay shirkadda caanaha soo saarta lis xaruntooda Gabeelle diyaar baad tahay halkii ku taala shirkadda caanaha soo saarta lis xaruntooda guud wax geey waxa ku taala Hargeysa xaafadaha Jaleelo xaafadaha Jaleelo su'aashu ma baqlasay walaal nay waa si wanaagsan ay abaalmarintaasi kugu tala gashay shirkadda lis xaruntooda magaalada Gabeelle aad soo yar dhawaanay ay sax maxaa fariin leedahay shirkadda waxaan leeyahay soo badiyaniyo soo badiyo waa Ramadaan soo badiyo macana ku soo dhawi channelka Nuruddin maxaa halkii aad magacaaga ku bilaabay waa ku dhawaa saaxib Nuruddin magacaaga Maxamedi Cabdi Cali Maxamedino su'aal ayaa ku weydiin doonaa su'aasha si aad garato waxaad ku guuleysan doontaa shirkadda lis abaalmarin ay kugu tala gashay diyaar baad tahay su'aashayna aad garato soo ma sax insha Allah isku diyaar garan doonaa insha Allah waxaad nala wadaagtaa halkii ku taala shirkadda caanaha soo saarta lis waxa ku taala Hargeysa ahaan degmada baalki maxaa Jaleelo Jaleelo hadaba waxa halkan isku jirtaa laba abaalmarinood oo ay kugu tala gashay shirkadda lis xaruntooda Gabeelle nay gudoon baa kuleen soo gudoomiye baan maasinta aad iyo aad baan maasinta aad baan mahad ay ku soo dhawi channelka Nuruddin maxaad halkii aad magacaaga ku bilaabay oo ku dhawi walaal magacaaga Cabdi Cabdi Rashid way Cabdi Cabdi soo waxaad nala wadaagtaa halkay ku taalo shirkadda caanaha soo saarta lis waxa ku taala Hargeysa gaar ahaan deegaanka Jaleelo hadiyadan ay kugu tala gashay bisha Ramadaan awgeed shirkadda lis oo maasiin ku soo dhawi channelka Nuruddin maxaad halkii aad magacaaga ku bilaabay halkii magacayga lagu bilaabay Axmed Maxamed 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 waxaad tahay tartamiyaha ugu yaraa ee barnaamijka ka qayb gala shirkadda lis ayaa kugu tala gashay abaalmarintan haddii aad guuleysato diyaar baad tahay soo su'aashay inaad waxaad nala wadaagtaa shirkadda caanaha soo saarta lis halkii ku taala xaafada 400 ka taga xaafada 400 ka taga ee Hargeysa Hargeysa ku taala marka xaafada 400 ka taga meel kale aad ku garanaysaa ma jirto wallahi iyo Gabeelle iyo xaafada yara waa si wanaagsan iga gudoon abaalmarintan okay soo dhawi channelka Nuruddin maxaa halkii aad magacaaga ku bilaabay walaal waan dhawahay aniga martan ka arkay magacaygu Sidiis Axmed way Sidiis iyo su'aal ayaa ku weydiin doonaa su'aasha si aad ku guuleysato waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda caanaha soo saarta ee xarunteeda Gabeelle sax diyaar baa tahay waan hayaa walaal way si wanaagsan halkii ku taala xarunta laga soo saaray caanaha shirkadda lis waxa ku taala Hargeysa gaar ahaan Jaleelo deegaanka Jaleelo shirkadda ayaa abaalmarinta Ramadaan awgeed kugu tala gashay nay gudoon baa kuleen aad baad maasantaa walaal iyo shirkadda aad baad maasantaa ku soo dhawi channelka Nuruddin maxaad halkii aad magacaaga ku bilaabay saaxiibaan ku dhawi waxa jira magacaaga Khaalid way Khaalidow su'aal baa ku weydiinaa su'aasha hadaad garato abaalmarintan ay kugu tala gashay shirkadda caanaha soo saarta lis ayaad ku guuleysan doontaa waxaad nala wadaagtaa halka ay ku taalo shirkadda caanaha soo saarta lis gaar ahaan waxay ku taalaa Hargeysa gaar ahaan halkii kaga taala ne Jaleelo Jaleelo waa si wanaagsan abaalmarintan ay kugu tala gashay ku guuleysanaysaa maxaad fariin dirasaa shirkadda shirkadda waxaan u dirayaa inay ka faa'iidaystaan caanaha bisha Ramadaan
garahan deegi bi reer gisaba aad baan maasta walaalkay aad maasanta saani han baliyada ugu gudoon ala lis laa ulaso ramadan mubarak.